intii la daawatay dhowaan waxaa sii daynay barnaamij dheer oo ka hadlaya musuqmaasuq lagu eedeynayo inuu ka jiro gudaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintaasi oo dadka qoray aan lahaynin ayaa macluumaad badan ka bixinaysay waxyaabo badan oo ay sheegeen inuu ka socdo gudaha wasaaradda, taasi oo muddo dheerba laga hadlayay. Laakiin ka hadloolata ahaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan cudurdaar ka bixinno in warbixinta sida loo baahnaa aynan u baarin markay timaado dadka qoray oo isqariyey iyo inagoo isku daynay xitaa inaan helno si aan u weydiino macluumaad dheeri aan u baahannahay si aan u ogaano xaqiiqda warbixintan ay qoreen. Cudurdaarkeennu wuxuu ku xiriiraa oo keliya dadka aan magacyadooda sheegnay ee ka tirsan wasaaradda oo aan innaga oo aan hubinin xaqiiqda warbixintan aan xigannay, maadaama warbixintu ay ahayd mid ku jirtay baraha bulshada oo muddo dheerba wareegaysay. Laakiin culayska ugu weyn ee yimid waxay ahayd in warbixintaasi ay ka baxdo ha noolaato oo ay u arkeen dad badan oo dowladda ka mid a inay tahay waxa faafiyey ama waxa awoodda u yeela warbixintaasi oo dad badan ay u qaateen inay xaqiiq tahay mar haddii ay ka daawadeen ha noolaato. Laakiin macnaheedu ma ahan inaan ka hadlayno in wasaaraddu uusan musuqmaasuq ka jirin iyo in kale, laakiin waxaan ka cudurdaaranaynaa oo keliya in warbixintaasi aan la marinin waddadii u baahnayd ka hadnoolaato ahaan inaan xiganno ama aan usoo gudbinno bulshada Soomaalida. Dadka dhagaystay ee warbixintaasi soo gaartay waan ka cudurdaaranaynaa. Waxaan sidoo kale ka cudurdaaranaynaa dadka ay si toosa u taabanaysay, gaar ahaan sumcaddooda iyo magacooda ee aan ku xusnay warbixintaasi, maadaama aan haynin waxyaabihii muhiimka ahaa ee la xiriiray in warbixintaasi aan bulshada u gudbinno. Qaar ka mid a madaxda wasaaradda oo aan la hadalnay way ka gaabsadeen inay wax wara ka bixiyaan eedahaasi loo soo jeedinaya ee ah mashaakilka xagga mashaariicda ah iyo boobka lagu eedeynayo ee ka jira gudaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin si gaara ayaan isugu dayi doonaa ka hadnoolaata ahaan inaan raadinno xaqiiqda waxa ka jira wasaaradda, islamarkaana aan macluumaadkeeda ku saabsan arrintaasi baaritaan aan inagu sameynay aan kusoo gudbinno, maadaama aysan jirin hadda hay-ado si toosa uga howlgala dalka oo soo gudbiya marka laga hadlayo musuqmaasuqa ka jira hay-adaha dowladda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddaan aragti ku darsado, aad iyo aad bay u adag tahay in laga hadlo ama si saxa looga hadlo marka la sheegayo arrimaha la xiriira eedaha musuqmaasuqa iyo dilalka ee ka dhaca dalkeenna oo ah kuwo baahsan oo gacmo badan lagu geysto, qaarkood gacan dowlad lagu geysto ama gacan argagixisan lagu geysto, kuwaas oo iska cad oo aan haba yaraatay cidna ka qarsoonayn, laakiin keeni kara ka hadalkooda inay dhibaato badan keenaan maadaama aan xog rasmi ah la heli karin, gaar ahaan dadka abaabulaya dilalka ama dadka abaabulaya musuqmaasuqa ka dhex socda gudaha dowladda. Laga soo bilaabo marka xilka la raadinayo Soomaaliya, waxaad og tahay in lacag lagu bixiyo si xil loo helo. Macnaheedu waxay tahay in qofkaasi wax loo yaqaano laysan ama shati uu helo si uu u boobo badankood dadka ka qaybgala siyaasaddan ka hadlaynaaye inay xoolaha dadka boobaan, maadaama markay madax noqdaan ay fursad u heli karaan inay hantidaasi boobaan. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waddankeenna waa waddanka dunida ugu faqrisan oo dadkeennu maalintii wax hal dollar ka yar ay ku nool yihiin. Haddana dadka siyaasiyiinta waa dadka ugu taajirsan waddanka, taasna waxay caddaynaysaa meesha inuu ka socdo boob aan loo meeldayin oo ah in lacag lagu bixiyo in madax la noqdo si shati loogu helo in la boobo xoolaha dadweynaha. Waxaasoo dhan ka hadalkoodu waxay u baahan tahay xaqiiq dhaba, iyadoo ay adag tahay in laysku eedeeyo musuqmaasuq iyo dil iyadoon la haynin go-aano maxkamadeed, lana marin dariiqooyinkii loo baahnaa ah in lagu xaqiijiyo gabadfalladaasi dhacay. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaad raalli ka noqotaan warbixintaasi aan gudbinay, dadkii aan ku magac dhownay, iyo gaar ahaan dadka dareemaya inaan cirdigooda iyo sharaftooda aan ku xadgudubnay, maadaama warbixinta aan xigannay aysan ku habboonayn inaan ha noolaato ka sii dayno. Sidaa darteed, waxaan rabnaa inaad raalli noqotaan 1001 jeer. Waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin xaqiijin doonaa hadda kadib si aad la socoteenba inta badan warbixinada ka baxo ha noolaato waxyaabaha kalsoonida abuura ee dadka Soomaalidu ku kalsoonaadeen waxaa ka mid a waxaa sii daynaa dad goobjoog ah ama markhaati ah oo ka hadlaya dhibaatadii dhacday. Laakiin xaaladan musuqmaasuqa iyo marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaa ka jira in laysku eryado qabiil, in dadka qaar shaqooyin loo diiday ama qandaraasyo loo diiday darteed laga yaabo inay waxyaaba aan jirin abuuraan. Way adag tahay ama wuu yar yahay qof Soomaali ah oo si mutadawac ah uga hadla wasaarad uu ka shaqeeyo ama xarun oo dowladeed uu ka shaqeeyo waxyaabaha dhibaatooyinka ay ka jira ee lagu hayo dadka Soomaalida. Laakiin markii ay dhammaato shaqadiisa ama ay jiraan khilaaf dhexdooda ah ayuu uga faa'iidaystaa arrintaasi, taas lafteeda oo aan ahayn mataqaanaa waxyaaba ugu talagalay
inuu ku wanaajiyo dalka ay tahay argoosi si gaar ah qof ugu dhaxeeya inkastoo taalabteeda laga faa'iideysan karo oo ay dhinac kale marka laga eego ay fiican tahay in dadka ka tagay shaqooyinka waxyaabaha xogaal ku ahaayeen ay bulshada u sheegaan taasna ay ka caawin karto dalka in la saxo mashaakilka la xiriira musuqmaasuqa ka jira guud ahaan hay'adaha dowladda waxaan rabnaa marka ka hadalata ahaan inaan inta naga ogaataan barnaamijka waxaad la socotaan waan ka saarnay baraha bulshada ee ha noolaato iyo sidoo kale youtube-ka waana burburinay kiiskaasi raalligelintaasna waan ka bixinaynaa in cid allaale ciddii uu gaaranay ogaato in barnaamijkaasi uu ahaa barnaamij aanan ugu talagelin haba yaraatee si personala dad aan dagaal kula jirno ama ujeedo gaarana uguma faa'iidaysano barnaamijyadeenna iyo guud ahaan bartan ha noolaato taasna waxaan rabnaa inaad ogaataan intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid